بسم الله الرحمن الرحيم waxaan ku soo noqday degmada Ceelbarde waa maalinka labaad runtiina wadkooda dhagsantiin ujeedada aan u nimaadnay waxay ahayd kurgelida xaaladda degmada ay ka dhaceen dagaalada sida Aato iyo Yeed iyo Washaqo iyo Ceelbarde runtii base-ka ugu weyn ee ciidamadu ay fadhiyaan ah runtii inta aan joognay waxaan noo hirgalay in aan xaqiijinay hubsanayna in cadawgii ku soo duulay waddanka Soomaaliyeed gaar ahaan dadka aanu dariskanay walaalaheena in la soo cidhibtiray oo la soo gabagabeeyay waxa kale oo ayadna aan soo kormeeray oo aan soo fiirinay meelaha dadku ku dhibaataysan yihiin waddanka abaar baa ka dhacday marka abaar haday dhacday dagaal uu dhacay dadka wad garan kartaa dadkaasi bini'aadamka meeshay noloshooda taagan tahay ayaguna wixii aan wadnay taakuleenaha waxaan jecelahay hadii Ilaahay barito inay u gudubto meelahay dagaalada ka dhaceen sida Yeed iyo Washaqo iyo degmada Aato Ceelbarde oo runtii magaalo aad u weyn ah lagu soo barakacay dad aad u badan ay ku soo baxeen ma naftigoodu dareen ayay muujisay waana soo kormeeray waana soo aragnay ayadana waxaan ka codsanay dowladda federaalka inay sida ugu dhaqsaha badan u soo gaarsiiso gargaar gargaarka ugu horeeyana insha Allahu Barito ayay nooga imaanaysa diyaarad khusaysa Ceelbarde kuma fila laakiin waa bilow waxaan rajaynaynaa in ka badan intaa ka badan ayada iyo meelaha kaleba ay runtii ay maxaan ku dhahday soo gaadhaan waddanku xaalad adag ku jiraa xaalad abaar ku jiraa xaalad dagaal ku jiraa ma dhici jirin in Al-Shabaab intay u gudbaan Soomaaliya inay u gudbaan gudaha Ethiopia gaar ahaan gobolka deegaanka Soomaalida kaasoo runtii ahaa in muddo dhowr toban sano kuwa ayuu naga caawinayay amniga oo runtii ku mahadsanayo booliska waan ka xunahay waan uga tacsiinaa dhibaatada soo gaadhay anaguna waan soo gaadhay anagoo dhibaatoona iyagoo dhibaatoona hal meel bay isku imaanaysaa marka runtii socodkaanadu saas u ahaa maalin kale aad baan ku jirnaa maanta waxaan soo booqanay xeryaha waad arkayseen xerada dadka ayuu isxil qaamay ee deegaanka Ceelbarde ee lafahooga u huray inay difaacaan dhulkoodii ayuu waad arkayseen maxaan ku dhahday turfey ka muuqday nasiib wanaag aniga iyo taliyaha xoogga dalka odawaa iyo xilbanaanadaba waan soo booqanay ayuuna runtii waxaan u ballan qaadnay in wixii loo qaban karo loo qabto la qarameeyo ay yihiin dad muwaadiniin oo Soomaaliyeed runtiina u adkaystay in ayagu naftigoodu dhaxantooda aragtay cadawga aragtay habeen kasta inay ka difaacaan magaalada ayagoo hubkooda haysta adigu runtii waxaan rabaa inaan u sheego degmada Ceelbarde dadka degan ee walaalaha ee isjecel sida haddaba aan inagu aragnay isku kaashateen haday noqoto abaar kii waxays wax u siinayay haday noqoto dagaal aad habeen kasta dhufayso ugu jirteen aad ugu jirtaan dadkiina iyo dadkiina difaacataan dadka aan dariska nahay ee walaalaheena deegaan doorasho deegaanka Soomaalida abaar weyn bay nagu leeyihiin ayuu waxaan la qaban karaa aan la qabanno inagu xaq iyo xaqaba iska soo jeesanayna inaan cadaw la dagaalno in wasiir tiriyaha idanka uu waftiga shalay waa la qayb ka ahaa waxaan arkay inuu kulan la qaatay saraakiil ka socda deegaanka Soomaalida macnaheedu inuu booliska in xukuma hadlay dabcan de awl ba xoojin iyo xiriir baan naga dhaxayay aniga waan fadhiyay waan ku jiray shirkaas wuxuu ahaa shil laga hadlay amniga xaq iyo xaqaba in la iska kaashado information la is dhaafsado maanta Al-Shabaab awl inagu waxaan dhahayna de kii wadaad iyo kii adeer iyo kii abti ah meerna may dhaafin haddana waad garanaysaa labadii degaan ee dariska xaq iyo xaqaba isku bay ula dagaalamayaan marka shirkaasi wuxuu daba socday sidii loo xojin lahaa xiriirka ka dhaxeeya amniga labada geesood dagaalkii ka socday dabcan waa soo gabagabowey inta badan boqolkiiba sagaashan waa la dhihi karaa inta dhimana farxadkooda lagu daba jiraa waxaan rajaynaynaa beri iyo beri dambe wixii ka dambeeyay in nambarka dhimashadooda iyo meedkooda la arki doono laakiin cabsi hadda laga qabo ma jirto nimankaasi waa soo afjarmeen mana ahayn runtii wax kale ku saabsan wixii aan naqaanay ma ahayn Al-Shabaabka dad xooggan oo tababar soo qaatay oo ujeedadoodu ahayd inay Soomaalida salli ka dhigtaan oo kasoo duulaan Ethiopiana ay maa dhibaatayaan ayay ahayd in wasiir waxaa joogtaa muddo Ceelbarde oo ah magaalada weyn gobolka boqol ka tirsan laakiin weli maan la tagin meelihii dagaalada ka dhacay sida Yeed iyo Aato waxaan kaga qorshaysan deegaanadaas waxaan uga qorshaysan kulleyde intaa waxaan u fadhinay waa garan kartaayo gurmadka waa soo gaaray maanta yimaadeen qaar baa bari imaan doona marka jidka maritaanka wuxuu u sugayay macaawinadaas in la geeyo insha Allahu Barito ayay maxaan ku dhahay diyaaradda ugu dambeysa imaan doontaa laba diyaarad maanta baa noo yimaadeen waa la diyaariyay dadkaasna way tagayaan annagu aaminsan inay gacan runtii wanaagsan ku dhacdo dadka dhibaataysan la gaarsiiyo taasi marka waxaan isleeyahay daahitaan kuma jiree waxaan su weynay agabka la tagay lahaa waana soo gaaray.